fadhiiso alan fiiri dhashiqiniga ah waa kumaana dadka boqor dadka tiktok xoraystay wiilasha tiktok xoraystay wiilasha tiktok xoraystay waa kumaana braad dadka tiktok u xoraysan yahay waa kumaana dadka tiktok u xoraysan yahay kun lama dhaale meeshaan dadka tiktok xoraystay tiktok iskaleh waa kumaana cashir ka baro ayuub hadal badan uma baahni filter gasho filter sanki weynaa nigeriyaanka iska dhig nigeriyaanka iska dhig niyo hubka ii dhiga gameka waa ciyaarayna soma hubka filis waa ciyaara dhaysa si fiican filter fiican gasho wallaahi billaah saasaa kaga baahan digsigana gasho ayuu kii sanka weynaa nigeriyaanka gasho nigeriyaanka qof walba inuu duubo haysku day insha allah libaaxyo guushu waa dhankeena thank you guys wejiga la tataabto wejiga la tataab axmed yar inda bilin libaax laba ma ahan axmed yar inda bilin dalmar inda bilin dalmar iyo mimi ayaa hogaaminayo dalmar iyo mimi ayaa hogaaminaya nagala fogeeyo meel uusan naga soo qaba karin ayaa u baahan inaan gaarno hala quusiyo ninka hala quusiyo caawa waxaawaay wuxuu soo galay caawa libaax buu afka dalag kasoo yiri in hala tusiyo wallaahi bila libaax lama maade ciyaar baad baratay kaxaxaabi adeer waa laisbaran qof walbana ha soo diyaari laasti sikinada ugu dambeeyaan algaada axmed yare maxaad samaynaysaa axmed yare maxaad samaynaysaa libaax libaax waana la soo yeesa naga soo agdhawaan mimi inta bilin mimi aaway isu soo dhiib gacmaha kor u taag gacmaha kor u taag maxaa kaa qaldan meesha libaax yaa joogo adar dhashiqaniga waa kuwaana dhashiqaniga boqortooyo adar fiir joojiboqortooyo anaga warka badan iga dhaafo wejigaa dhan iga cadayniyo wejigaa dhan iga cadday ayuu meesha ana hayo warfadhi hubka dhig axmed hubka dhig war gantaalada idhig war jooji kataalada war jooji jooji axmed axmed jooji war hubka jooji iidhiga hubka si fiican u marso sidaa u marsi jirtaniyo intana mari habarteeda badis habarteeda walaashi danmar sidoo kale axmed yare libaax lama maahan inaad libaaxyatiinaadar ciyaarta naga barta ciyaarta hanaga barto ciyaartu hanaga barto wallaahi bila libaaxad baa hesha wallah caawa mimi waxaa samaysay adigii dalmar iyo axmed yare aada umahadsantiin hala sugo inoo sugo insha allah speed challengiga waxaawa axmed yare diyaaradiisa meesha wuxuu ku dhigay garoonka aadan cadde mimi caawa waxay samaysay wax aysan cidna isu samayn karin wallahi benduushi mar keligeed baa waxay ku dhifatay sagaashan bis dalmar sidoo kale dabka saddex daqiiqo markay maraysay challengiga waxyadaneh inoo diyaariyo
يعني لس دجان قف والبنا قف كلا يوسف مسؤولية كلا جيم كي عيارتي وهو ريسي قوش وردن كان ده كان أنا قام أتقن حكومة جرين أنا قام أتري جرين ده أنا أطل إنه أو حكومة أيوة بهين وأنا قام لا ترتم سيدام مك أنا قام لا ترتم كلا مرنبا أنا لما ترتم كر قف بيوسف قف كلا يوسف كوه لين دمان تي بميم يدل محله يوسف قرا كم تسكت ميم يدل محله يوسف ولا قرا عا وحاب بلان إني كان إنه قامه كرو تاجو أو السودي بهالك السودي ما قرأت بلاني احد يوا هلا يا اللي دبل لي هلا يا سيدي احد من الاس هلا رويال فاميلي رويال فاميلي وعليسا وعليسا مالتي ماي براذر هلا يا ثانك يو ثانك يو اللي بقى هلا مع احمد يارا هوبكا هوبكا انه هاي هوبكا انه هاي سيد احمد ياس جالن جيجي با جير مارك اللي بقى يدي انه هاي جالن جيجا جرو وحيدا مارك هو كغه فايدهستا يا للدقدين وبحيدا جالن جيجا دبك لا اسكو سارو لباتن لباتن دق دق تيم وح وح لما يسين هذا وما سنتين مرك واحد سبع وأرك سام مرك على كتان اللي بيحي ذي دبك على صار يوسن عدنا عد كل يوسن وجوجين نين كان عاو هوريرو هوريرو شاشة دني أنا تطلعتان وبحنا ماشي خير ذي محا الصعوبة بل محا ماشي كصعوبة بل خيري بل خيري عاو بحكم بيعرفه سكينة ذا مرك على كتان السلام مركي مركز سوداء سكنا ذا مركز على تان كيد بسوداء اللي بحيد اللي كان ينضو إن شاء الله عاوة ماشى ويب لابا تمرك ويب لابا تي ويب واحد صادر تان دبل بين نقانسة واحد صادر تان دبل بين نقانسة كل في اللي بحيد واحد صادر تان داهر على الصوم انت بحيد واحد صادر تان دبل بين حلو قول في تمام أوسن إسكت سو كبكرين أوسن إس عاوة اللي هاي ورا يروح عاوة يبقى حياة قلت ما إيش محا الصعوبة محا ماشى الصعوبة عاوة عاوة بل محا دعي عاي وحن وحسو كوي أدر وحن حسو عاوة كوي والله وبالله أطلح ماشي غنية عاوة ماشى مرسي بقر طوية فاميلي بقر طوية فاميلي وحا هو قامين يا هو قانك أوهاية وحا هو قانك أوهاية نمبر وانك أوهاية وهلايا لإنت بلن لبان سيدوك الوحا كحوك اللباح ناقا والح والح سيدوك الداهر على السوق بقر كي الرسام عليك وكو تاغن هي عاوة عاوة ماشان وحا كسوت عيار عيار الان وحا دي كرا ما بخير ما ترو قعدت كو ما ترتيب ترتيب حبيحن حبيحن انا ما مغشا حبيحن حبيحن ما مغشا اد بنكون ما قلنا حبيحن عيار تكون مقطع دي عيار تو نو مقطع عيار تكون مقطع ما هدا كيت 300 بس مره انا نجي أنا أنت مري عمري سا صد صد حكون يشم بقول يتواتن عمري سا هاي نو نو سيدت كون عمري سيدت كون أما خلاص راي هاي مغنا والله كاميل كاميل أيوب هبحت أيوب كاميل والله يعني هاي مغنا دي أنا أفرت يشم كون عمر وعمر سا سيدت يلا بكون عمر سا بقول كون عمري سا يصدقي غلنا كل غلنا بقول كون عمر سا غلنا guys dib kala saar waxas marmarsiya oo qana waxas marmarsiya u naqaana waxas waa marmarsiyo oo wareeray wareerka wareerka waqti ba keenay wareerka waqti ya keenay wareerka waqti ba keenay wallahi billahi tallah adar meeshan buqortooyo socoto caawan u maleeni waan u maleeni ila waxaan kala sameeynaa waan idin ka sugeeyay wallahi billahi tallah waligiina maartay tiktok ka tali jirteen ka tali adar والله اللي بحياتي هو كإن أرجع وإسديبين عيارته وإسديبين ساسا إذا كذا بعناه سوى الجرو ولا شقية سوى الجرو ولا صعبة مرة كستو thank you جيم قوي وين دماتي وما ستي دماتي guys hello yellow اللي بحنا ده على سو هوك إنو بيجا هوك هلا بيجا هوك إنو جوجي إبليس هوك هوك إنو بيجا هوك جوجي إبليس لا لا كي مزاجكم على سايم هاكو ديكسي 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 ملح يجي ديكسي ملح جلي ولي يا ملح كيش جلي ديكسي جلي ديكسي ملح جلي عاو أنا واحد بلا أنا ما إيش هالسنة كم عشان تجي حق عسك كبر أصلا حب وجي حب أنا مريض قبسكي عرق ولا ده عرق وعلو حامد ده على عنا قاعد نشتري جنب قبسك حنا
caawa mimi waxaa samaysay adigii dalmar iyo axmed yare aada umahadsantihin hala sugo inoo sugo insha allah speed challengeiga waxaa waa axmed yare diyaaradiisa meesha wuxuu ku dhigay garoonka aadan cadde mimi caawa waxay samaysay wax uysan cidna isu samayn karin wallahi beenduusha mar keligeed baa waxay ku dhifatay 90 bis dalmar sidoo kale dabka 3 daqiiqo markay marayso challengeiga waxyadana inoo diyaariyo yaana la isdhigan qof walbana qof kale yuusan mas-uuliyad kara gamekii ciyaartii ugu horreysay guushu waa dhankeena dadkan anagaa mataqaana xukumi jirin anagaan u tiri jirin dabe anagaa u talino oo xukunno ayaa wuxuu u baahay inuu anaga nala tartamo sidaa marka anagu nala tartami karaa marnaba nalama tartami karo qofba yuusan qof kale uusan ku hadlayn dhammaantiinba mimi iyo dalmar halay soo qoro comatiska mimi iyo dalmar halay soo wada qoro caawa waxaa balana ninkan inuu gacmaha kuru taago orisuu dhiib halkaa isku suu dhiib ma garatay balan iyo axdi waa haloyol in dambili haloyol 3 minute isu haloy royal family waa waalaysa maaragtay my brother haloyolo thank you libaax loo maan axmed yare hubka inoo haya 3 minute yes jaalanjigi baa jira marka libaaxyadii inoo haya jaalanjiga jiro ubaxyada marka hore kaga faa'iideysta yaa la degdegin ubaxyada jaalanjiga dabka la isku saaro 20 degdeg ah tiim ubax waa dhammayseen aada umahadsantihiin marka wax yidhi suba waa arkaysaa marka aad aragtaan libaaxyadii dabka la saaro yuusan cidna cid kale yuusan u joojin ninkan caawa ha wareero shaashadan inaad tataabtaan u baahanahay meesha fiiri dayb maxaa socdo bal maxaa meesha ka socdo bal fiiri caawa wax ku dhici rabo sikinada markaad aragtaan isla markii markaa soo daaya sikinada markaad aragtaan kadib soo daaya libaaxyada idinkan inoo duuba insha allah caawa meesha way bilaabatay marka way bilaabatay waxaad soo dirtaan double bay noqonaysaa ku dhiftay libaaxyada waxaad soo dirtaan daahir cala soo inta bay waxaad soo dirtaan double bay waxaa lagu dhifto meel uusan iska soo qaban karin uusan is caawa ni hay wareero caawa libaaxya u timid meesha maxaa socdo maxaa meesha socdo caawa bal maxaa dhacay waxaan wax xasuuq ka weyn adar waxaan xasuuq caawa ka weyn wallaahi oo billaahi otallah meshii qaniga caawa meesha maraysa boqortooya family waxaa hogaaminaya hogaanka u haya waxaa hogaanka u haya number oneka u haya waa haloyal inda bilin libaan sidoo kale waxaa ku xogan libaax naaga walxwalax sidoo kale daahir cali sow boqorka ira soomaale waa kuu taaganahay caawa meeshaan waxaa ka socoto ciyaar iyo ciyaar la-aan waxaa dhihi karaa ma bixir metro gacantu ku haya ma tartiib habixin aad baan kuu maqalnaa habixin ciyaarta noo muuqataa ciyaarta makuu muuqataa ma hadda kate 300 baa sii marayna anagii amaraysa 3500 amaraysa noo noo 8000 amaraysa 8000 aad maqal kashi raayo haya muuqdaan wallah kaabayeli ayub habixin ayub kaabayeli muuqdaan adad 4500 mar waxaa marosa 8200 marosa 100,000 maraysa isdegi qalina qalqalin 100,000 maraysa qalqalin gaaj dabka la saar waxaas marmarsiya u naqaanaa waxaas waa marmarsiyo uu wareeray wareerka waqti baa keenay wallaahi billaahi tallah adar meeshaan boqortooya socoto caawan waan u maleynayay inaa waxaanoo kala samaynaysaan waan idinka sugayay wallaahi billaahi tallah weligiina maaragtay tiktok ka tali jirteen ka taliya adar wallaahi libaaxyaatiin hubka inoo dhiga way isdhiibeen ciyaartan way isdhiibeen saasaa idinkaga baahanahay si wada jira wada shaqeeya si wada jira wada socda mar kastaba thank you way dhammaatay waa man city dhammaatay guys haloo yeelo hubka hala dhigo hubka inoo joojiya please hubka
hubka inoo dhiga hubka joojiya bilis laba geema saaku maraysaa maxaa ku oqan digsi madaxa iyo digsi madaxa gelin wiliya madaxa gashin gelin digsi gelin digsi madaxa gelin caawa anoo wax bal'aan ah meeshaas inaa ka baxashan tagi xaggaas ka baxo asoo maxaa xabbaan wejigay hal xabbaana mari qabsagi cidda saboolka ah cidda qaniga ah caawa meeshan waa lagu kala baranaya cidda qaniga ah iyo cidda saboolka ah cidda qadayso waa kuwaana yaa sabool ah yaa sabool lagu tilmaami karaa bal caawa ilaah baa ku dhashay yaa sabool lagu tilmaami karaa yaa sabool lagu tilmaami karaa bal ciyaartana u jeedeen maxaa ku tilmaami kartaa liverpool iyo waxaa ku tilmaami karaa aniga liverpool bal koox usoo qabta bal koox loo soo qabta bal loo soo qabta fadhiiso adan fiiri dhashi qaniga ah waa kumaana dadka tiktok xuraystay wiilasha tiktoka xuraystay waa kumaana braa dadka tiktok u xuraysan yahay waa kumaana dadka tiktok u xuraysan yahay kun lama dhaadeen meeshaan dadka tiktok xuraystay tiktok iskareh waa kumaana cashir ka baro ayuub hadal badan uma baahni filter gasho filter sanki weynaa nigeriyaanka iska dhig nigeriyaanka iska dhig niyo hubka ii dhiga bliis gameka waa ciyaarayna sooma hubka bliis waa ciyaarayaasi sifiic filter fiica gasho wallaahi bilaa saasaa idkaga baahan digsigina gasho ayu kii sanka weynaa nigeriyaanka gasho nigeriyaanka qof walba inuu duubo ha isku dayo insha allah libaaxyo guushu waa dhankeenna thank you guys wejiga la tataabto wejiga la tataabto axmed yar in dabilin libaax laba ma ahan axmed yar in dabilin dalmar in dabilin dalmar iyo mimi ayaa hogaaminayo nagala fogeeyo meel uusan naga soo qaban karin ayaa u baahan inaan gaarno hala quusiyo hala quusiyo caawa waxaawaay wuxuu soo galay caawa libaax buu afka dalag kasoo yiri in hala tusiyo wallaahi bilaa libaax loo maade ciyaar baad baratay ka xaxaabi adeer waa la isbaran qof walbana ha soo diyaariy laasti sekinada ugu dambeeyaan algaada axmed yare maxaad samaynaysaa أحمد يارب حاسة من السلباح لباح وانا لصف يا سنقصو أقدوان ميمي إذا بلد ميمي آوي إسسور ديب نيو إسسور ديب قعمة كربتاك gacmaha kor u taag maxaa kaa qaldan meesha libaax yaa joogo adeer dhashi qaniga waa kuwaana waa boqortooy adeer fiir joojiboqortooy anaga warka badan iga dhaafo wejigaa dhan iga cadaynayo wejigaa dhan iga cadday ayuu meeshaan haya or fadhi hubka dhig axmed hub ka dhig war gantaalada idig war joojiya kataalada war joojiya jooji axmed jooji war hubka jooji iidhiga hubka si fiican u marso sidaa u marsi jirtaniyo intana marit habarteeda ka tahay badis habarteeda ka tahay
sidoo kale axmed yare libaax lama maahan gabadha ay jeedaa ka dagaalatay gabadha ay jeedaa inaad libaaxya tiraadaadadar ciyaarta naga barta ciyaarta hanaga barto ciyaartu hanaga barto wallaahi bilaa libaaxad baa hesha wallah caawa mimi waxaa samaysay adigii dalmar iyo axmed yare hala sugo inoo sugo insha allah speed challengeiga waxaa axmed yare diyaaradiisa meesha wuxuu ku dhigay garoonka aadan cadde mimi caawa waxay samaysay wax uysan cidna isu samayn karin wallahi benduushe mar keligeed baa waxay ku dhifatay 90 bis dalmar sidoo kale dabka 3 daqiiqo markay maraysay challengiga waxyadane inoo diyaariyo yaana les dhigan qof walbana qof kale yuusan mas-uuliyad kara gamekii ciyaartii ugu horreysay guushu waa dhankeen dadkan anagaa mataqaana xukumi jirin anagaan u tiri jirin dad anagaa u talino oo xukunno ayaa wuxuu u baahay inuu anaga nala tartamo sidaa marka anagu nala tartami karaa marnaba nalama tartami karo qofba yuusan qof kale uusan ku hadlayn dhammaantiinba mimi iyo dalmar halay soo qoro comatiska mimi iyo dalmar halay soo wada qoro caawa waxaa balana ninkan inuu gacmaha ku rutaago oo isuu dhiibo halkaa isku suu dhiibo ma garatay balani axdi waa haloo yoole dambil haloo yoole 3 minit isu haloo royal family waa iwaalaysa maaragtay my brother haloo yoolo thank you libaax loo maan axmed yare hubka inoo haya 3 minit yes jaalan jigi baa jiro marka libaaxyadii inoo haya jaalan jiga jiro ubaxyada marka hore kaga faa'iideysta yaa la degdegin ubaxyada jaalan jiga dabka la isku saaro labaatan degdeg ah tiim ubax waa dhammayseen aad oo maasintihiin marka wax yiri suba waa arkaysaa marka aad aragtaan libaaxyadii dabka la saaro yuusan cidna cid kale yuusan u joojin ninkan caawa ha wareero shaashadan inaad tataabtaan u baahanahay meesha fiiri dayb maxaa socdo bal maxaa meesha ka socdo bal fiiri caawa wax ku dhici rabo sakinada markaad aragtaan isla markii markaa soo daaya sikinada markaad aragtaan kidib soo daaya libaaxyada idinkan inoo duuba insha allah caawa meesha way bilaabatay marka way bilaabatay waxaad soo dirtaan dhabal bay noqonaysaa ku dhiftay libaaxyada waxaad soo dirtaan daahir cala soomin dabi waxaad soo dirtaan dhabal bay waxaa lagu dhifto meel uusan iska soo qaban karin uusan caawa nihay wareero maxaa meesha socdo caawa bal maxaa dhacay waxaan xasuuq caawa ka weyn wallaahi oo billaahi otallah bashiiqaniga caawa meesha maraysa boqortooya family waxaa hogaaminaya hogaanka u haya waxaa hogaanka u haya number one ka u haya waa haloo yeela inda bilin dhibaan sidoo kale waxaa ku xogay libaax naaga walxwalax sidoo kale daahir cali sow boqorka ira soomaale waa kuu taaganahay caawa meeshaan waxaa ka socoto ciyaar iyo ciyaar la-aan waxaa dhihi karaa ma bixir metro gacanta ku haya ma tartiib ha bixin aad baan kuu maqalnaa ha bixin ciyaarta noo muuqataa ciyaarta ma kuu muuqataa ma hadda kate 300 baa sii marayna anagii anaintaa maray amaraysa 3,570 amaraysa nono 8,000 amaraysa 8,000 aad ma qalqashi raayo haya muuqdaan wallah kaama yeeli ayub ha bixin ayub haya muuqdaan adad 4,500 waxaa marosa 8,200 marosa 900 maraysa isdegi qalqalin qalqalin 900 maraysa qalqalin gaaj dabka la saar waxaas marmarsiya u naqaanaa waxaas waa marmarsiyo uu wareeray wareerka waqti baa keenay wallaahi billaahi tallah adar meeshaan boqortooya socoto caa waan u maleynayay inaa waxaanoo kale samaynaysaan waan idinka sugayay wallaahi billaahi tallah weligiina maaragtay tiktok ka tali jirteen ka taliya adar wallaahi libaaxyaatii hubka inoo dhiga
way isdhiibeen, ciyaartan way isdhiibeen. Saas ay kaga baahanahay si wada jir u wada shaqeeya, si wada jir u wada socda mar kasta. Thank you. Way dhammaatay. Waa maasitii dhammaatay guys, ha loo yeelo. Yaa sabo lagu tilmaami karaa balcaawo ilaahay ku dhashay? Yaa sabo lagu tilmaami karaa? Yaa sabo lagu tilmaami karaa bal ciyaartana u jeedeen? Maxaa ku tilmaami kartaa Liverpool iyo Liverpool iyo waxa ku tilmaami karaa aniga Liverpool bal koox soo qabta, bal koox loo soo qabta, bal loo soo qabta.